وحال كان يسوي ميدو هذلا يهال كان أقان كان يبيان كان كسر ساري وحكرت كي جرحاتيس سرادين تي يا أقاشي يا جرادري يا أقاشي ودي وحودي أدن أو إسيمي وحي مقرر ساكا هذلا يان وحيابه شريتك دعي مقرر ذا يور باهنتا وحي أمد الصومالي اللي أنت عيبان ومرك هوران نحي وحنو تاجر سنهاي قارنكو مركو يسكو يمد وحي أصاص هارا يا هايدي النبات جليو يواناك لقاقا شقيو أرنت الله سعانوت إذا الله عدي كتكتاي هالكاري قلبات كتكتاي إيه هرقيس أي وحي كشيش أي أي ميلوال بكتكتاي إيه قود دا هايد وانو تاجر سنهاي نبات جليانو كدورينا الله سعانوت وحنو دورينا إلي دكتو إن وحيد إنت الله ونحريست وأن وحل كي يجي يودك تحسيادة إنه كوكو دي ميو كاد ميو ويي وادتك يجي موحا ماشا كود إنت ودا باداس شركو اسكور راعي بانو أي سن هاي بيلوين تا قرحاتيس ودا ياشي دي دقان كا موغ يميسان كالها وساكا هلغان كوكولان سن سي أيوغا عرين سدان هذا الكي شالي تولاكا صواب بحاي قيب كميدا رير كا oo guddi isku magacaabay oo hadallo laga naxay suuqa yimidiyaha galiyay aad baan uga xunnahay halkan saaka wax laga akhriyo doona bayaan ay si wada jir ah u soo saareen waxaanu dhamaan ka raali gelinaynaa umada reer Soomaaliya cid kasto oo hadalkii shalay toole maqashay aad baan uga raali gelinaynaa ragii shalay hadlay hadal laga naxo Soomaaliland ka naxdana ma daayaan anaguna inaannu saxna ka daalimayno oo aanu ka damqanno wixii xumaan la xumeeyo hadal aynagu matalayeen maaha وهذا القرميسنين أو حسبيسنا أو نكرر را أو أي كم وقت نحلي عن رئيس مال لا نقبرن هذا نقول هذي قال لنا باقي جالس حكومة سياسية هاي إن أنا وحي هالكعكة صوب حي شري أنا نسكون راح سنين وأنا كم دحين وحوي وحول لنا هاي أرين كارين أنا ودنا هاي ماها باقي هالكعكة صوب حي قط بضع إلى خير دوننا وأنا نسكون راح سنين هاي باقي سنين وبدنا تهاي وأنا هالكم كعدينا هنا والله أخري هي in go'aankii shalay halkaa ka soo baxay aanu ahayn mid umada lagu matelo oo beesha lagu matelo kaan soo saarnay ee aanu halka ku go'aaminayna waxa weeye cidii nabadda u baxday ee uu suldaan Daawud hoggaaminayay ayaanu ku taageersanahay waxaanu leenahay nabaddu gorgortan male magaca reerkuna wax cidii dusha ku qaadan karto ma aha beelweynta garxajis waxaanu diyaarunahay inaanu ka shaqeyno nabadda Soomaaliland waxaanu diyaarunahay inaanu ka shaqeyno dhamaan ummada reer Soomaaliland sidaan u walaaleyn lahayn gacmaha isku qabsan lahayeen waxaanu maanta halkan bayaankaas aanu ka soo jeedinayno u direyna waa fariin aanu u direyno dhamaan ummada reer Soomaaliland cidii nabadda cidii wax ka qabareysa ee nabad ku talinaysa waanu soo dhaweynaynaa hadaan beesha ka xajisnay beesha wax ku dhaceen waa weeyaan Soomaaliland weeye dadka dhintay waa dadka iyagi waa tacsiyadeynaynaa magacaan baan ku tacsiyadeynaynaa samada waxaan leedahay iyo garaadyada waxaan kula talinayaa nabadda soo dhaweeya nabadda dalka iyo dadkaba wax u taraysa waxaan ku soo dhaweynaynaa beesha inay nabadda qaataan oo si wanaagsan u qaataan baan ayaanu kula talinaynaa kula soo dhaweynaynaa qoladan hadashay marihin maaha garxajis maaha marihin laakiin waa xisbidee waa guddi xisbi قد حسبي هذا الشيء ويقول حاجة مثل دي لكن عندنا ما قهر ليس هذا علمتها يا هذا ما دار قمتها يا سلاطين هذا يتهي يا هذا يتهي وحكاية يا جنحسته وعيد قر حاجة أفكي سكوار ليس لما كي قد إذا شكت يا شاله الله مركب وهو رسي واحد شبيه من القوم يقول دلك نبص يقول دلك هو شبيه بحر ورد رسول قال كرو وحلا دارنا لقصب كرو تاون جيني waa kale jabiyeen magaci iyo karaamadii garxas lahaa tan waan diidnay anaga garxas kida fahaya chief aqil abdi chief aqil guuleed chief aqil chama boqor xirsi ama sultan diiriyan ahay oo kuma ka sheegan kara aniga niga garxas si sheegan kara waa kuma waxay jabiyeen oo ay baabiyeen cagta mariyeen walaalahayga reer sool waxay dhaahdeen anaguna guriyahayga fadhayna anagu carruurteeda iskuulka dhiganaysa anagoo carsada jaamacadaha ka baxayaan haddaan nabad loo raadin haddaan xabad joojin loo raadin haddaan wanaag loo raadin xaggee laga keenayaa walaalada yaatiin dad baad noogu xigtaan anigu tobankaa goor baan galaan ulbahantay tobankaa goor ayaan galaan ulbahantay
وكم اللي كرجه حيا؟ بسم الله الرحمن الرحيم ورسعافة ذات شري سوي مادين مانتا سلادين تعقاش وحجرت كا كسو شيء ده بيش جرحتش مانتا يتعب بيش اللواتن كي بيش اللوات اللوات يكون صدحية اللواتن وها يكوا عن سدينين يكف العليان قدو بدي أي صار صارين غيب كميدة جد دي قلبه إيه جرحتش أحس بقوضني قدو بلا ورسحاف ذلك سلادين تعقاش iyo wax garadka beesha garxajisa samataliska ah waxay raali gelin ka siinayaan umada reer Soomaaliland qodobadii ay soo saareen qayb ka mid ah gudidii wadani iyagoo adeegsanaya magaca garxajis kana soo horjeeda xal u raadinta dagaalka sokeeye ee ka socda laascaanood laba shirku wuxuu cadeynaya oo uu cadeynaya shacabka reer Soomaaliland in aanay gudidaasi ku matalin garxajis qodobada ay soo saareen saddex dadweynaha ku abtirsana beelaha garxajis dagaalka laascaanood waxay kala mid yihiin umada jamhuuriyadda Soomaaliland sidoo kale waxay garab taagan yihiin cid kasta oo jecel nabada afar waxay shacabka iyo cid kasta oo daneeyaysa nabada gobolkaasi u xaqiijinayaan in aanu qayb ka nahay ergada nabada madax dhaqameedka jamhuuriyadda Soomaaliland ee isku xilqaamay dariiq kasta oo dagaalkaasi ku istaagayo shan waxay shacabiga iyo dawladda Soomaaliland cod dheer ugu sheegayaan in gudidaasi aanay ahayn gud beelaha garxajis leeyahay balse ay yihiin taageerayaasha xisbiga wadani sidaa awgeed wixii gaf iyo meel ka dhacay wixii meel ka dhac ka yimaada ee dooda waxa dusha loo saaraya xisbiga wadani maadaama siyaasiyiinta xisbiga wadani u yeeriyaan wixii ay soo saaraan gudidaasi ugu dambeyn salaadiinta iyo cuqaasha iyo wax garadka waxa ay tacsi mugiyo miisaan la u dirayaan intii dhimatay dagaalkaasi sokeeye waxayna u ducaynayaan intii dhaawacantay ee dhaawac soo gaaray in Ilaahay u boogadhayo waxay guul u rajaynayaan ergada isxilqaantay xal u helidda nabadda oo ay qayb ka yihiin meelaha garxajis. Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.